hortumaanta waa maan farxad bay tahay waa markii 19aadan imi ee ergabo wax walaal loo maado waxa yiri dad laga ma qoosto hortaan waa qoos baa gaad tagna beesha ina dhinaca soo jeeda baa tahay ee maanta waa ka waxa ay muuqataa naruuro fiican baa muuqataa alxamdulillaah rabbil caalamiin laba kun iyo kowdii markii ururada la sameeyay ee la sameeyay udub laba wiil ka bacdaan aan sameyn u cid markaas halkan imi waxyaalahan u yimaaday siyaasadda oo galay waxa ka mid ahayd gobolada bariga ayaa ka mid ahayd taasi ay tii ugu soo celcelinaysay bariga oo xagga haweenka waa kawaanu ka dhisneyno dee waxa noola joogtay sahara iyo haweeya iyo siciido ee naga dib harweeyday oo riximka ilaaliyay maantana haddee hodan timi waxaan filayaa haweenkii horta hargaabo taas waxaan jecelahay inaan tan safarkeega ahaa tani waa ilaahay waxaagi wax kugu darbay noqotay safarkeega wuxuu ku saabsanaa nabadda iyo isku midnimada soomaaliland ku saabsanaa waxa weeye gobolkiinan waa go-doon xagga hawada go-doon baa ka tihiin xagga bada go-doon baa ka tihiin xagga dhulka go-doon baa ka tihiin dowladda aada uma muuqataan taas waxay keentay inay magaaladiina aanay sida magaalooyinka kale u korin in dhaqaaleed ku yaraado in dadkii wax haystay tagaan meelaha kale camiran oo dadkii maskaxda idinka wareegto waxa weeye aada iyo aada baa laydinku tacadiyey nabadgelyada idinka u soo horreeyey oo galbeedka uli nabadgelyo ka dhicin udug ka dhacdeen markaa ka shirteen ee cali warsame ilaah u naxariistay guddoomiye ka ahaa ayaa haddana maanta waxaa idin saaran casaan oo la leeyahay meeshaa lagama howlgeli karo hay-aduhu kama hawlgeli karaan waxa dhulkiina lagu qoray dhulka laysku haysto ama cid isku haysta garan maayo waxa waxaas weeyena waxa weeye codkiina qaybsan waxaa loo baahan yahay cod midaysan sanaaga maanta waxaa loo baahan yahay inaad ka hortagtaan qalalaasayd ku soo socda oo dad ku hamiyaan in sanaag iyo sool soomaalina laga jaro oo sidaa soomaaliya ka dhacday dowlado layidhi qabaali ku samaysan yihiin laydka sameeyo taasna wax suurtagelisa maaha idinkuma laysku kidiraya taas waxaan doonaya ka hortagtaan beelaha reer sheekh isxaaq waa laga cabanayaa sanaag marka timaadana muuse ismaaciilka laga cabanaya wixiiba luquntaysa kala duuban baan leeyihi waa inaydun maamulkiina dhammaysataan oo dhammaystataan oo ka wada muuqataan weeye waa inaydun beelaha ayd ku dhex jira ee codka lahayn ee magayaga aan la maqlayn xaqood siisaan baa weeye cadaaladda waa ku eedkaada soomaalina waxa weye si loo kala hor iimaansaday ayaa loo kala badsaday laakiin qoladii hore u iimaansatay hadda waa in kuraasada barka kacaan dadkii cusbaaba yimi oo oomanaaye waa la iska kicinaya reesha saaqa oo ka kaca muuse ismaaciil oo ka kaca kuwa kale ku fadhiya habar jecel ku fadhiya ha ka kacdo waan maqlay marka dambe habar jecel la soo waariday iyaguna ha ka kacay waa in dadka waxoodii la siiya intaasi nagu filanay